السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي ويبو سلامي حلقة درمانتو حانو قادرنا أو إنو كهل دونا نسب كي رسولك طبعا قيبتي هوري حلقة دي هوري أحيد عربتو سيديبي أحيان إسلام كهورا وحانو كاسو هذا اللي عربت إيه هالك كتمد مركادان هال دقيقة عن صير دول مرو ما دامينا هذا سفة فاسن إن نسب كرسولك أو واحد لينو فيديو حلقة دينا روحن كسو شاقني إن عربت قودهان لبلو قيبين شري أو كلاها العرب البائدة هي العرب الباقية العرب البائدة وحن المركة وعرب هراء وبابعضي ونهد الشرين عادي ثمود بكمدها العرب الباقية نهو عربتان هدا إلا ما انت تشرت عربتان صوحر دي إلا ما انت تشرتان اللبا لوك القيبيني وكلاهيد قهضان يا عدنان قهضان مركة وحن ري ويل كو دلبا لورن شري يعرب إساق عيان كبلا ماتي لغد عرب وإن تدكو أيكو هلان عربت أرشنالك أه إساحة أنا قهضانيين با لورن شري sidoo kale qaybta labaad ee Cadnaan iyagu arab ee aslama aha waxa la yiraahdaa arab arabiyoodi sawt arab arabiyoodi loo yeeno waxaan aray Cadnaan waxa dhalay oo aabo u aha Nabi Ismaaciil dabcan inkastoo awyeel badan u dhaxeeyeen laakiin asalkiisu Nabi Ismaaciil buu ku tirsanayay Nabi Ismaaciil (alayhi salaam) Nabi Ismaaciil markii dambe isagoo hooyadii la socda ayuu Makka soo degay Makka markuu yimid qabiil kamid ah reer Qahdaan ba Makka u soo guuray Nabi Ismaaciil markaa qabiilkaas ku guursaday oo la tarmay luqadoodii bartay saas markaa kula qabsaday inta wixii ka dambeeyay dadan waxaan niri Cadnaan wiilashii u dhalay waxa kamid ah Quraysh Qurayshna Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa kamid ah markaas intaas waxa halka dooreen ku soo qaadanay hadaba bal qaybtan aanu si faahfaahsan u galo nasabka Rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadaba nasabka rasuulka iyo nabiga sallallahu alayhi wasallam marka loo abtirinayo abtirkiisa saddex qaybood oo kala duwan baa loo qaybiyaa saddexdaas qaybood oo kala ah koow abtirsiga ugu horeeya oo ah laga bilaabo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ilaa Cadnaan inta u dhaxeysa intaana dhamaan waa la isku raacsan yahay la isku mana khilaafsana si toosan waa loo wada garanaya oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam ilaa Cadnaan waxa u dhaxeeya 20 awow qaybtaas koowaad markaas sidaas la isugu wada waafaqsan yahay qaybta labaad ee abtirsiga rasuulka sallallahu alayhi wasallam loo qaybiya waxa weeye inta u dhaxeysa Cadnaan ilaa Ismaaciil dabcan intaana meel aynu ku kalsoonaan karno oo xagga islaamiga markay noqoto aynu ka heli karno ma jirto laakiin waxaynu iyadana aynu ka eegi karaa waxyaabihii islaamka ka horeeyay ama tixraacyo oo islaamku lahayn oo islaamka ka horeeyay aynu iyagana aynu tixraac aynu ka qaadan kareyna wali waxaad ogaataan intan u dhaxaysa Cadnaan ilaa Ismaaciil marka la eego kristanka iyo yahuuda marka la eego iyagu gabi ahaanba wax taraaca ma hayaan sababtoo ah Cadnaan ilaa Ismaaciil maadaama uusan yahuud ahayn iyagu maysan daneen jirinba manaysan xisaabsan jirin oo maysan qoran jirin inkastoo Bibleka marka la eego uu si yar guud u tilmaamayo oo oranayo Ismaaciil caruurtiisa waxa kamid noqon doona kadar oo caruur aad u badan sii dhali doona taasoo ka dhigan abtirkan weyn ee marka dambe xataa Rasuulka sallallahu alayhi wasallam soo gaari doona sidaa darteed haddaba inta u dhaxaysa Cadnaan ilaa Ismaaciil meesha kaliya maanta aynu ka eegi karnaa waxa weeye carabtii hore iyo qaabka wax u tirsan jireen iyo qaabka wax u qoran jireen inkastoonan dabcan qaabka hore carabtu wax u qoran jirtay maanta aan la isku halayn karin haddana saasay tahay meesha kaliya aynu ka eegi karnaa waa halkaas uun arintana addabari markuu ka sheekeynayo waxa uu soo bandhigaa ilaa 7 aragtiyood oo kala duwan oo laga aaminsan yahay inta u dhaxaysa Cadnaan ilaa Ismaaciil todobaad fikrada laga kala aaminsan yahayna qaar waxay leeyihiin Cadnaan ilaa Ismaaciil waxa u dhaxeeya 7 awow kuwo kale 8 kuwo kale 9 qaar 10 qaar 4 qaar kale 14 marka waad aragtaan sida lagu kala duwan yahay saa darteed waxaan oran karaa inagu inta u dhaxeysa Cadnaan ilaa Ismaaciil ma garanayno runtii hadii si aqlaysan loo hadlana in la dhaho Cadnaan ilaa Ismaaciil 7 awow u dhaxeeyay iyo 8 iyo 9 in la dhaho macquul maaha sababtoo ah hadii imika 7 awow aad xisaabiso waxay noqonayaan ilaa 200 sano ilaa 300 sano ama ilaa 200 sano noqonayaan taasina kama dhigna Nabi Ismaaciil inuu noolaa inuu ciise 200 sano ka horreeyay taasina kama dhigno oo hadii marka aan soo dhaweeyo fikradda kaliya ee macquulka noqon karta waa fikradda oranaysa inay u dhaxeeyaan 14 awow qaybta saddexaad marka ugu dambeysa ee laga bilaabayo Ismaaciil ilaa Nabi Aadam (alayhi salaam) waxaynu haysanaa hal meel oo kaliya oo aynu ka eegi karno halkaasina waxa weeye waa Tawraada dabcan haddana su'aal baa imanaysa Tawraad ma ku kalsoonaan karaynaa waa maya laakiin meesha kaliya ee markaa aynu ka eegi karno inta u dhaxaysa Nabi Ismaaciil ilaa Aadam waa halka meel baa lagu sheegay oo kitaabka Tawraad baa lagu sheegay
sida darteed hadii aan soo gunaanado aan soo gabagabeeyo waxaan oran karaa abtirsiga rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee saddex qaybood loo qaybiyey qaybta koobaad unbaa la isku halleyn karayaa labada qaybood kale isku halleyn ma laha dabcan inkastoo haddana aad dadka muslimiinta ah badanaa aad guryahooda aad ku arkayso jaarti dhan oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam loogu abtirnayo oo la gaarsiinayo ilaa nebi aadam runtii marka jaartiyada ay dadigu qaar aaminsan yihiin haddaad tiriso waxaad ku arkaysaa inta u dhaxaysa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ilaa aadam waxay u dhaxaysiinayaan 55 awow arrintaasoo marka la xisaabiyo ku beeganaysa oo noqonaysa ilaa 6,000 sano oo ka dhiga nebi maxamed ilaa nebi aadam 6,000 sano u dhaxaysay dabcan 6,000 sano haddaad eegto waa waxa ay yahuuddu aaminsan yihiin oo waxay dhahaan ilaa 6,000 sano ayaanu jiray dabcan in la dhaho nebi aadam laga soo bilaabo ilaa waqtigi nebi maxamedna waxay ahayd 6,000 sano dabcan waa arrin gebi ahaanba khaldan xataa sayniskan cusubeenu maanta aynu gaarnay uu beeninayo waayo arkeolojiga iyo cadeymaha dadowgii ee horey u noolaa maanta laga helayo marka la baadho ee waqtigoodii la xisaabiyo qaar ayaa 6,000 sano ka badan waana sababtaan idiin idhi saddexda stage ee loo kala qaybinayo abtirsiga rasuulka sallallahu calayhi wasallam tahore oo keliya unbaa la hubaa labada kale layskuma halleyn karayo waayo maanta waxaynu haynaa oo la arkay dhismayaal qadiimi ah oo markii la tijaabiyey ee la xisaabiyey waqtigii ay jireen la arkay ilaa 13,000 oo sano inay jireen weliba dhismayaashaasi waxay ahayn dhismayaal iyo cadeymo dhagaxaan lagu qoray waana dareemi kartaa dhagaxaantu inaysan horey u baabi'in xataa haddaad fiiriso culimmadeenii horhore waqti waxaa jirtay imaam maalik loo sheegay oo lagu yidhi ninkaas hebel wuxuu abtirsadaa oo abtirkiisa uu gaadhsiiyaa ilaa nebi aadam imaam maalik markaa wuu diiday wuxuu yidhi macquul maaha intaasoo dhan yaa u sheegay markii dambaa lagu yidhi ka waran hadduu ismaaciil nebi ismaaciil calayhi salaam uu gaadhsiiyo wuxuu yidhi xataa halka inuu gaadhsiin karayo waan ka sheekisanahay sababtoo ah cid intaasoo dhan u sheegi kartaa ma jirto xataa sidoo kale waqtigii rasuulka sallallahu calayhi wasallam rasuulka ayaa waxaa loo sheegay oo maqlay nin intuu abtirsado nasabkiisa gaadhsiinaya ilaa nebi nuux gaadhsiinaya ayuu rasuulku maqlay rasuulku markuu maqlay ninkaas ayaa rasuulku wuxuu yidhi kadaba nasaabuun dadka saasoo kale u abtirsanaya been bay sheegeen sababtoo ah buu yidhi ilaahay qur-aanka waa ka kuleh wa quruunan bayna daalika kathiira u fiirso ilaahay markaa isagoo kasoo sheekeeyey quruuno iyo qoomo iyo markuu kasoo sheekeeyey ayaa wuxuu yidhi markii dambe wa quruunan bayna daalika kathiira qoomka aanu kasoo sheekeynay waxaa u dhexeeyey maxay qoomam kale oo badan ayaa u dhexeeyey xadiidkan rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa lagu sheegay mucjibul kabiirka inkastoo silsiladiisu ay xoogaa uu daciif ku yar jiro haddana haddiina imika taariikhaanu kale aynu ka warramayno waynu iska soo qaadan karaynaaye sidaa darteed haddii ilaahay markuu qoomka kasoo sheekeeyey uu yidhi qoomkaas waxaa u dhexeeyey wa quruunan bayna daalika kathiiran qoom kaloo fara badan ba u dhexeeyey hadduu ilaahay yidhi u fiirso ilaahay oo leh qooman badan oo badni ku sheegaya dabcan waxaad dareemi kartaa inaysan 55 ay intaa yar la sheegay aysan ahayn ay intaa ka badan tahay sidaa darteed hadda intoo dhan waxaan idinku sheegayaa waxaan doonay inaan idin caddeeyo haddaan muslimiin nahay inayna habboonayn inayna ku kalsoonaano waxyaabaha israa'iiliyaadka ah ee lasoo werinayo sidano kale waxyaabahan kale marka laga warramayo inaynu soo dilishanno maaha haddaba abtirsiga dhabta ah ee rasuulku waxaa weeye maxamed binu cabdillaah binu cabdimudalib binu haashim binu cabdimanaaf binu qusay binu kilaab binu mura binu kacab binu lu'ay binu ghaalib binu fihir binu maalik binu nadar binu kinaana binu khuseyma binu mudrika binu ilyaas binu mudar binu nazaar binu macad binu cadnaan 20-kaas ayaa hadda si dhab ah loo wada hubaa laysku wada waafaqsan yahay dabcan 20-kaana dhammaantood macluumaad buuxa kama wada hayno laakiin mid kooban yaan macluumaad yaro kooban aynu ka haynaa qaybo ka mid a xataa rasuulka sallallahu calayhi wasallam isaga ayaaba waxay nooga sheegay xadiid saxiixul muslimka ku jiraana isagoo abtirsiga rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka warramaya rasuulku wuxuu yidhi inna allaha astafaa kanaanata min waladi ismaaciil wastafaa qurayshan min kinaana wastafaa qurayshan wastafaa qurayshan bani haashim wastafaanii min bani haashim xadiiskaas markaa wuxuu leeyahay ilaahay caruurtii nebi ismaaciil kinaana ayuu ka doortay kinaanana wuxuu kasii doortay quraysh qurayshna wuxuu kasii doortay bani haashim ama haashim buu kasii doortay reer bani haashimna anigu iga sii doortay sidaa darteed bal xadiiskan iyo dadyowga lagu sheegay haddaynu yaro falanqeyno horta ko waxaynu aaminsan nahay in nasabka rasuulku uu yahay nasabka ugu wanaagsan ee addunyadan soo maray
وفرسنا وقتها هار رسول صلى الله عليه وسلم وسبح يا رسول الله سود ريي قربتي وقتها جوجت وح والبا نسب كأي قبيل كأي وح والبا أي كقيم هنشرين إلى هين رسولك وح أضار إنه كصبحه قبيلك جوانا سنة رسولك إنه يرش نسبك جوانا سنة حتى جعفر بن أبي طالب مركي وأرض الحبش أتقي وكون جيش كلها إلى هاي وح النهوص صاري رسول أن نسب كيس أنا قرنا إنه سيدا درتيد بالحديث كان قصة نقولنا حديث كرسول صلى الله عليه وسلم وحو كيدي إلى هاي عرورتي النبي إسماعيل وحو كدورتي كنانة بالمكة أنا سويدين كنانة وأيو هذا بل أنت أين كنانة كهضل بالمكة هراء أنه مضر أنه كهضل له مضر أو يسوغنا أو يشي رسول كميدها مضر مركا وحا لشيء إنو أحا عربت مركا اللي يقفك إغوري تاببري جيلة تاببري أو جيلة سهلي إن لا استعماله أو عربت أي استعمالان قفك إغوري جيلة تاببري إساق أيو أحا سيدوك اللي إساق أحا جيلة مركا اللي قبي يو قبي يدا جيلة قفك إغوهر قاضي كنانه تان اوني ماانو هرت مكا عمر كهر كنانا وحي كدهن تهي واكيش كنير فلاده لغوريتو magciisa saxda ana kanana ma aheyn laakiin wuxuu caan ku ahaa oo loo yaqaan oo loogu yeeri jiray kanana sababtuna waxay ahayd waxa lagu yaqaan inuu nin geesi ah u ahaa sidoo kale wuxuu caan ku ahaa inuu aqoon u leeyahay xikmadana uu lahaa xataa kutubta taariikhdu waxay qoraan waqtiga hore ee kanana uu noolaa dadku markay xajka ay imanayaan waxay u soo qastin jireen xajkana inay tagaan sidoo kale inay la kulmaan kanana وفيرس مركا وقتك هوري شرف بيددك اوهيد اني كنانا لكلمان قفل بو حجك ايمانيانا لبن يو كسو بحجري انو سونا حجيو كنانا اولا سو كلمو حتى ماهانتا حتى مركا لأيغو تاريخ دي هوري عربت مركا لأيغو وحا اولي حتى حكما ديه كنانا وحيابا ليرادو عربيكي هوري كوچرتو إلا ماهانتا ديوان غشان والا هايو سودوك اللي حديث كوحو يري كنانا نوحو كسي دورتاي قرايش وفي سمركا رسولك صلى الله عليه وسلم مركن أسوء أبترنيني ماينا كو أرق نين قريش ليده هدو حتى بعدان سوى دينو قريش يو يحي طبعا فكرة ذاك لدوان بالاقة آميسين يحي وحا نجري صدح قف الله مالينا يو إني قريش أيهين ولما دا قارا انتا صدح دان بميديانو وحا دهان وحا تري قريش تي ويني قريش كي وينا قريش كي دحا إيا قريش كي يرا صدح داس قريش لو مالينينا طبعا لبا آد وقسيدو أو لليه لبادا مد أمبو قريش أها لبادا سوكالا أه فهر إيا النظر لبادا نين مركا مركا لبادا نين مركا هالكي كتيران طبعا بلدان صوترين إما كرسوكا اندبو سو أبترينو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قسي بن كلاب بن مرة بن لي بن غالب بن فهر بن مالك بن نظر مكا فهر إيا النظر وحا أودحي لبادا مالك با أودحي taaso marka ka dhigan awooga 12aad ama ka 14aad labada mid kamida ayaa quraysh ah taariikhyahanada muslimiinta waxay yiraahdaan saddexdooda markay ay mideenayaan waxay yiraahdaan nadar waa quraishka weyn fihir waa quraishka dhexe qusay oo ah awooga shanaadna waa quraishka yar marka waxa la yiraahdaa saddexdan nin ayaa quraysh markaas ee ahaadad yugi aasaasay haddana saasoo tahay marka dhamaan qabiilada quraysh dhana marka la isku wada daro dhamaantood marka wada abtirsadaan dhamaantood waxay meesha isugu wada yimaadaan ka ugu fog ilaa ka ugu dhawi meesha dhamaantood isugu wada yimaadaan waa fihir fihir oo marka ah maxay awooga 12aad sida darteed awooga kaliya ee dhammaan qabiilada qureyshta wada mideeya waa fihir fikradda ornaysa marka quraysh inuu fihir yahay fikradaas marka ugu xoog badan maadaama dhammaan qabiilada quraysh ay fihir ku wada kulmaan waqtiga rasuul sallallahu alayhi wasallam oo noolana waxa la yiraahdaa qabiilada quraysh waxay ahaayeen 12 ilaa 13 qabiil bay kala ahaayeen marka qabiilada quraysh oo dabcan inuu sirada ku arki doona sida banu hashim banu suhra banu makhsum dhammaantood waxay isku wada ahaayeen quraysh hadaba quraysh maadaama uusan magac dhaba uusan ahayn laakiin uu yahay ciwaan uu qof lahaa oo magac lagu yaqaan uu yahay marka la macneeyo quraysh waxyaabaha loo macneeyo waxa kamida quraysh inuu ahaa ganacsade sidoo kale waxa la yiraahdaa quraysh waxa ka dhigan tahay kimideeyaha ahaa oo qabiilada quraysh ba way kala tafaraarowsan ahayn meelo kale kala deganaayeen mid kamida marka uu yeeshoodi ayaa dhamaantood soo wada kulmiyay oo isku soo ururiyay haddana bal aynu soo koobno inuu ka hadalo afartii awu ee rasuulka sallallahu alayhi wasallam ugu soo dhawaa inaga ka soo bilaabayna qusay abdimanaaf haashim iyo abdulmutalib iyo ugu dambeynta aabihii oo abdullaahi ahaa
runtii qof walba oo muslimana waxaa fiican inuu xiftiyo ilaa qusay oo ilaa qusay uu isku dayo inuu gaarsiiyo inuu xiftiyo oo waxaa fiican inaan wada xiftino oo aynu intaa shantaa bal ugu horreysa un bal aynu xiftino oo ah Muxammad bin Cabdillaah bin Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay. Haddaba Qusay waa sababta Qureyshka yar loogu yeedho, waayo markaa Rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu iman doono maadaama Quraysh ay ugu sarreeyeen qabiilada, qofkii heerka gaarsiiyey Qusay buu ahaa. Qusayna waxaa la yidhaahdaa waxa uu noolaa taariikhdan miilaadigu ilaa 400 meelaha markii maraysay. Si kale hadaan u dhigno, Rasuulka sallallahu alayhi wasallam 170 sano ayuu ka horreeyey. Qusayna waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha uu waxyaabo badan dabcan qabtay, waxyaabuhu qabtay waxa ugu muhiimsanayd waxay ahayd in Maka dhexdeeda awoodda siyaasadeed uu Quraysh uu gacanta u soo geliyey. Dabcan waqtigaana Maka waxaa deganaa qabiil kale oo iyaguna Cadnaan ah laakiin aana Quraysh ahayn, qabiilkaasoo Khuseeca ahaa. Khuseecana waxaa la yidhaahdaa waqtiga hore Maka waxay ka qaadeen qabiil kale, ay Maka waqtiga hore ay ka qaadeen. Dabcan horena usoo sheegnay Maka waqtiga hore yaa deganaa qabiil kale oonan maxay aana Cadnaan iyo caruurtiisa aan ahayn, qabiilkii Jurhum oo ah qabiilkii uu Nabi Ismaaciil uu ka guursaday, kuwaasaa markii hore Maka haystay. Khuseeca markaa ku duulay oo kuwaasaa Maka kala wareegay. Qabiilka Jurhumna waxaa la yidhaahdaa waqtiga ay Maka hayeen muddo badan bay hayeenoo markii dambe waxyaaba xun ku kacayn baa la yidhaahdaa. Dadka xataa way laaluush jireen oo dadka waxbay ka qaadi jireen. Markii dambe qabiilka Khuseeca ku duulay oo Maka ka qaaday. Waxaa la yidhaahdaa Khuseeca markaa ay qabiilka Jurhum ay Maka ka irnayeen, xataa dadawgii kale dhan bay ka wada saareen oo ay ku jiraan maxay Qurayshta xataa ay ku jirtay waqtiga hore ka saareen. Markaa dambe hadaba Qusayba waxaa la yidhi markaa dambe uu doonayay bal Khuseeca inuu isaguna intuu Maka kala wareego uu Qurayshta dib ugu soo celiyo, qaab markaa Ibn Isxaaq uu ka sheekayo qaab siyaasadeysanba markaa uu doonayay inuu uga qaado. Waxaa la yidhaahdaa markaa Qusay markaa wuxuu doonayay balqaabkii uu isaguna Maka mar labaad uu ula wareegi lahaa. Markii uu yimid Maka wuu farsameeyey, wuxuu markaa guursaday gabadhii Khuseeca oo markaa dabcan ka talinaysay Maka, odaygii ka talinayay markaa gabadhiisii buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday dabcan hadda wuxuu ku soo biiray qoyskii Khuseeca uu ku soo biiray. Intii uu markaa intuuna odaygii reer Khuseeca u talinay Maka intuusan dhimanin ka hor ayuu dabeecado wanaagsan la soo baxay. Dhammaan dadkii Maka jooga oo dhan ayuu markaa uu dabeecadiisii iyo xikmadiisii uu ku wada kasbaday. Markuu wada kasbaday uu odaygii dhintay, maadaama isaguna hadda qoyskii uu ka mid yahay, dadkii baa isku qabtay maadaama odaygii dhintay hadda yaa meesha la wareegay saasoo kale. Isagiina markaa maadaama dadkii aad u kasbaday, markii dambe dad badan baa isagii la saftay. Dadyowgii kale ee Khuseeca caruurtiisii ahayd ayuu dagaal ku qaaday. Markaas ayuu markaa qabiilkii kale Quraysh ee Maka gaarkeeda degnaa uu isku soo wada ururiyey. Taasi xataa loo yidhahdaa sababta Quraysh loo yidhaahdo, maadaama isagu Qusay isku soo ururiyey. Saas ayuu markaa dambe uu Maka uu kula wareegeen. Taasoo markaa ka dhigan Rasuulka sallallahu alayhi wasallam inta uusan Maka ku dhalanin ka hor 170 sano ka hor ayuu markaa awyaashii markaas ay Maka qabsadeen oo ay Maka la wareegeen. Sidoo kale Qusay wuxuu ahaa odaygii dhisay Daaru Nadwa oo waqtiga hore maanta aynu odhan karno sida baarlamaankeena oo kale ama baarlamaanada maanta adduunka ay u shaqeeyaan, saasoo kale Daaru Nadwa waqtiga ay u shaqeynaysay. Oo Daaru Nadwa intii qabiilada isugu yimaadaan ayaa markasta wax laga tashan jiray, fikradaha la isdhaafsan jiray, ayaa markaana qawaaniin iyo sharciyo waxyaaba lagu dhaqmayay la soo saari jiray. Sidoo kale Qusay ayuu ahaa mas-uuliyadda Kacbada, ninkii kala jajabiyey ee kala dhaadhiciyey awoodaheeda oo qabiil walba meel u dhiibay oo lahaa qabiilkaas waxaasad ku qorantihiin, idinku waxaasad ku qorantihiin, idinku waxaasad ku qorantihiin. Sidoo kale isla Qusay ayuu ahaa ninkii bilaabay markaa in dadka xajka imanaya ee sanad walba meelaha kale fogfog ee Maka ka baxsan kasoo xajinaya in dadkaas la karaameeyo, la soo dhaweeyo, cunto iyo wax walba la siiyo. Waqtiga uu noolana waxaa la yidhi dhammaan xujaajtu wuxuu u ballanqaaday inay helayaan biyo bilaash ah iyo cunto bilaash ah. Runtii Qusay marka halkaa waxay nooga baxaysaa inuu nin wanaagsan ahaa. Intaa waxaa u dheerayd haddana siyaasi wanaagsan buu ahaayo, wuxuu isku dayaa dhammaan dadka oo dhan inuu wada kasbado, waana waxyaabaha uu lagu ammaano Qusay. Sidoo kale Qusay waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa waqtiga ay xajaajtu imanayeen ceel ay biyo ka cabaana isagaa u qoray. Dabcan taariikhdana waxaa la sheegaa waqtiga Qusay in ceelkan Zamzamku uusan waqtiga hoose uusan qodnayn oo waasnaa. Sababtana waxaa la yidhaahdaa haddaan taariikh hore dib ugu yar noqono, maxaan soo sheegnay qabiilka Khuseeca inay Jurhum inay Maka ay ka qaadeen, maan soo sheegnay Jurhum oo ah maxay
قبيل آدم فكرنتي ووقت وقت تاريخ فوق من دبوا النقانية شرموا النبي إسماعيل قبيل كوكجور سديويان ما كان شري مركب دمان أنت مجدا يروح ميان خساعة يكسو دولين مركب واحد هذا خساعة مركب أي قبيل كي شرم أي مكان است أي كسو دولين شرم مركب أركان أنت قالك الججول السنة يو فعل حم بيسميانو قال كي زمزم كو وقت جا قلنا أي عسان سد درتيد خساعة ما دام وقصي وكسي وكلسي وري مكان وقت جا وقصي شوقي قال كبيها زمزم كو موصل قلنا مدو حال شيء كل واد إلا سطح بقوله سنة أنا ما كأدن بيا ما أحسن لهين وحين كل خصب لانشرين ملك لإني بيا أورد سدان مركز دمانه قصي مركو أنت حجوم بالقوة عصي طبعا حجوم ما أنت قبورها ما كقوة عن سن كمدة إلا ما أنت نتضمن القوة عصو قف كي جوهر يهلك القوة عصي مركا قصي أيوها قصي دبتنا ككن ما إنه إن كيسي عبد مناف أها ومجي عيسى دبت على رنشري مغيرة عبد المناف نصوت اللي هو بحي وحوها نن آذو قرح بضن صدق اللي وحو قام كوها أو اللي هو قاني حرفته قامينيد أو حتى أبيه قصي مركو النولا ويلشا كلا إساقا كعد عدا مسؤولية دي سدرتينا تدكو إساقا آد بيقوتش علايين صدق اللي عبد المناف كاس ويلكيسي أو هاشم أها أو أحالك أي ريبني هاشم أي كبلامي دونان هاشمنا مي عيسى دبتا قمر بالورنجري هاشم لكن وحوها عيوانك إي وحا اللي هو هاشم waxa lagu yaqaan oo la yiri isagoo nin aad u deeqsi yab u ahaa hatta waxa la sheegay waligii cunto inuu san kaliya cunin mar walba wax cunayo qofba u yiri jiray oo la cun jiray hashimna marka intii uu noolaa isagoo uu xilka hayay waxa uu qabtay wixii ugu muhiimsanaa oo ah qaabkii uu kor ugu qaadi lahaa dhaqaalaha reer maka waxaan yiraahdaa isaga awoogii oo qusay ah maka wuxuu kor ugu qaaday awoodii siyaasadeed ee maka ayuu kor u qaaday sidoo kale hashimna waxa la yiraahdaa dhaqaalihii reer Quraysh iyo Makkah ayuu isaguna kor u qaaday Hashim ayuuna ah markaa qofkii bilaabay oo markaa ugu horeeyay hindisay rixlada shitaa iyo wasayf oo Qur'aanku xataa reer Makkah oo Ilaahay ugu mana sheegto waxaan leeyahay waqtiga hore reer Quraysh iyo Makkah waxa soo wajahday maqaluul aad u daran oo aad ba magaalada loogu gaajooday heer xataa waxa la gaaray dadyuga ninku intuu banaanka magaalada u baxo uu xabaal uu si qodo uu sugo bal qoyskiisa intay dhimanayaan si uu markaa ugu aaso sida sababtoo ah wax la qunaa waqtiga la waayay markaa Hashim ayaa fikrad la yimid oo ah laba fikraduna markaa hindisay in laba jeer magaalada loo sameeyo safar loo sameeyo oo marra Roma la tago marra Yemen la tago markaasoo saas ayuu markaa arintaa u hindisay Hashim markaa fikradaas u leeyimid wuxuu yiri maadaama inuu meel dhax aanu ku aalo oo sanad walba dadyo aad u badan ay noo imanayaan maxaynu u yeelan weynay waxyaabo dadka inoo imanaya marka ay naga gataan oo in marka aynu ka ganacsano markaas ayuu leeyimid fikrada ah si aanu bal dadka aynu wax ugu iibsanayno aynu ula ganacsano dadka waa inaanu ku xiranaa dadyowga ganacsiga adduunka ugu horeeya markaas ku xidhe markaa Roma iyo Yemen ayaa markaas saas ugu xidheen oo ganacsigooda halkaa ugu xidheen alaabaha iyo waxay ka soo qaadaan ay ka iibin jireen markaa dambe ee xujaajtu dadka badan xujaajtii markay u yimaadaan inta wixii ka dambeeyayna Hashim markuu ganacsiga noocaas uu hindisa uu bilaabay inta wixii ka dambeeyay Hashim wuxuu noqday qof Makkah dhexdeeda iyo Quraysh dhan hatta aad iyo aad qani ugu ah oo aad iyo aad ayuu u taajiray inta wixii ka dambeeyayna reer Quraysheed iyo Makkah gaajo dambe iyo macluul dambe laguma arag waa kan Ilaahay marka dambe nimcada uu siiyo soo xasuusinayo waa kan Ilaahay oranaya li ilaafi quraysh ilaafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawf oo fiirsa markaa sumcada iyo nasabka Rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo dadku sidii u qadirinayaan marba marka dambeysa way sii koraysaa hore maxaan soo sheegnay qusay in arintii siyaasadeed ee Makkah iyo reer Quraysheedba inuu dajiyay sidoo kale dana Hashim dhaqaalihii Makkah iyo Quraysheed markaa isaguna uu dajiyay Cabdi Muddalibna isagu markuu iman doono isaguna reer Quraysheed ayuu sharaftooda iyo magacooda kor u sii qaadi doonaa biyaha Zamzam kana isaga ayaa markaa heli doona Hashim markaa waxa uu ahaa nin aad u hanti la'aan oo hanti badan Ilaahay siiyay sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u deeqsiya Hashimna waqtigiisii dumar kala duwan ayuu guursaday dumarkii uu guursadayna mid kamid ah waxay ahayd haweenay Yathrib u dhalatay oo Madiina u dhalatay si kale hadaan u dhignana Rasuulku hadhow qaraabada uu Madiina u ku yeelan doono markan ayay dhisantay runtii markaa waa dareemi kartaa inuu arrimahan dhan Ilaahay uu qorshe ka wato oo wax walba Ilaahay uu isku toostoosinayo waqti raahna dabcan bulo fiirso aadama ahayn Makkah iyo Madiina oo in badan kala fogaa inay labada magaalo dadkooda inay iska guursadaan waqtiga hore aadama ahayn haddana saasay tahay way dhacday
لكن مركز إلهي وحو قرشيهي إن أرنتان أي دعضاء رسولك إنو قرابة وهالك مدينة وكوية شو أبي أيوب الأنساري أي حتى كمدها تدكي رسولك قرابة لأها هاشنا مركا وحال إلهي وحو دنتي مر إساق أو كومقان إنتو سفر قلي وقناع سيساق أو كومقان ومقالة غزة جوغة أيو مركا حكا أو كور دنتي غزنا طبعا واحد كمية مجالين كواهوينة إلا ما أنت نغزة واحد كتر مسجد ليه هذا مسجد سيد هاشم وإلا ما أنت ترى غزة حتى ما جا حدا لبعض ما أنت وحلي هذا غزة هاشم بالو يقانا وفي السمر كما دام هذا وننك ودنتي ودي أبيه دنتي لوران كري طبعا ويل كيسي ودلي هو يدي أيام مركز ساق عدي وح أنت هو يدي ساق حيسي وح أي كانتي يثرب أو مدينة أي كانتي ويل كيدي taaso ka dhigan marka rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam awoogi waxa uu ku koray oo uu ku soo dhex koray magaalada Yathrib ee Madiina si kala hadaan dhigna waxaan oran karnaa rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam awoogi sidii uu rasuulku Madiina ugu hijroon doono oo kale ayuu awoogiina ugu hijrooday tabaan waxaan dhana hadda meesha ka dhacayna waa qorshaha Ilaahay rasuulka awoogiina Abdul Muttalib sidaas ayuu ugu soo koray Madiina لكن عبد المطلب نانيستي سأهيد مجيء إذا سحظة وحال أورن تري شيبة الحمد شيبة نهدل معنى يو وعشرة أو تتقف كمركوين هذا عشرة كسب حظة لكن وحشرة قررتها قيب يجو يرير عشرة كل شيء شرتها رسولك أوجينا عرضها صدبعا كمذا هاي وإسقى يربو عشرة وكل شيء سداس أيوم مركا أوجب حي شيبة الحمد مجعس أوجب حي طبعا رسولك أوجينا هو جدي مركا مركا أي مدينة ولسه نقد أنتو مركا هراء هاشم وغزة وتجي وهلك كسر دنتي يدو مركا أورب لهيد مركا مقشة مركا هاشم إنه دنتي يدو مكتشوك تمركا ميسن دتكي كل أشيء إنه أورلا ده وحس لهيد بيلك لقى قاضا مركا سيصوتك تي مدينة تمد مركا سهلك عبد المطلب أي كل شيء مركا وحال إلى هذا شيبة الحمد مركا وكل شيء مدينة مركا وكل شيء طبعا تتكيسي كلمة وقهوة يدي مركا واحد دونس حتى إنك قرصة لكن وحال إلى هذا عبد المطلب أما شيبة الحمد أذيركي أو مطلب مركا لورنجري أيا أنتو أصوى صفري مدينة مدينة مركا يمد أيا وحو أركي ويلكي وهاشم دالي طبعا هذا ويلكا وأذيركو يهي أو يربو أركي مركو أركي إسلام مركدي وهو قرتي وحو يلي inan kan yari waa dhigayagii ayuu yiri tabcan caadiyana waxa jira dadyo ilaahay uu siiyo deeqda noocaas oo kale oo qofka markay saa warkaan hore ka garta isagu marka waxa la yiraahdaa mudalib markuu wiilka yara arkay isla markadeeba uu gartay wuxuu yiri wiilkan yari anaga dhalay buu yiri markii dambe markuu baaray uu ogaaday gabadhii uu qabo jiray Haashim walaalkii uu qabo jiray inay dhashayba adoo waxa sheekada dheer baa hayda waxa la yiri markii dambe inanki yaraabo adoo wuxuu ku akhriibay ugu dambeyntii uu soo qaaday oo ma ku dib ugu soo celiyay inkastoo leeyahay markii hore reabtiyashii in inanki yar inay u diidan inay qaadaan kale laakiin inanki yaraabo waxa la yiri uu in badan la hadlay uu ku yiri xirkaas ka soo jeeda nasab fiican baad leedahay waxba ku akhri markii dambe sasiru ilmihi u kaxiyay oo maka uu dib ugu celiyay reer ma kana marka mudalib oo ilmeer wata markay arkeen waxay moodeen adoon yar uu soo iibsaday bay moodeen markaas ay ugu yareen baa leeyay markaa Abdul Muttalib magu halkaas markaa uga bixi doono waa ka rasuulka ugu geeliyaydo Abdul Muttalib oo mudalibka adoonkiisii bay markaa dadku u moodeen Abdul Muttalibna waxa la yiraahdo markii dambe ma ka kusoo noqday markii hore dabcan wiilashi kale walaalaha ahaayeen hantidi abi Hashim aad u taajiraha maadaama hantidi hore markii hore ayuu kala qaybsadeen oo markii dambe waxa la yiraahdo qaybtiisina markaas waa la siiyay nin aad u xushmeeyaan markaa uu ahaa markaa bal Abdul Muttalibna hadaan isagana aan waxyaabihi waqtigu noolaa isagana aan soo koobno Abdul Muttalib isaguna waxyaabo uu soo kordhiyay oo markaa ma ka yarar qulshad uu ku soo kordhiyay waxa kamid ahaa kow inuu helay maxay ceelkii Samsamka ahaa ee qulii hore ay aaseen isaga ayaa markaa helay si guudna Abdul Muttalib waxyaabo qabtay waxa la yiraahdaa saddex shay baa ugu muhiimsanaa kow ceelka biyaha Samsamka inuu helay laba inuu ku nadiray uu yiri wiilashii mid kamid aan goori codoonaayo kaas oo marka dambe rasuulka aabihi ku dhici doona iyo ta saddexaad oo ah arintii maroodiyasha ama Abraham markuu soo weeraray Kacbada iyo arintii maroodiyasha wixii kala qabsaday saddexda shay ayaa la dhahaa waqtigii Cabdi Muttalib way dhaceen saddexaasna ugu muhiimsan bal saddexaana si yar oo kooban mid kasta aynu iyagana u sharaxno
اوكي قيبتنا ان شاء الله هكذا نكون جسلنا وانا قيبت حكتي ان شاء الله انت انا قيبتنا كبحنا ما انت لو سؤالين سويدينينا وحنا قنيان طبعا صار رسول شاكني معلوم البا حلقة دوران سؤال اسكي ويدينينا اما كشان لابد سؤالين شاري سويديني قيبت ورداد وحداد كون نقطان بين بان اصاري قفكي قرتي كومنتي او الرياض يتقو عركي دانتان حقا سكي دانتان ما انت لو سؤالين سويدينينا وحويان سؤالش كوبدو حويان ninkii ugu horeeyay ee reer Makkah ku bilaabay inay salaamka caabudaan magaciisa oo saddexan baa iska rabaa ninkii reer Makkah ku bilaabay inay salaam caabudka ninkii u horseeday ee diintii Nabi Ismaaciil bedelay magaciisa saddexan baa iska rabaa taasoo shkubad su'aasha labaad dabcan waa su'aal maanta yar adag su'aashan si gaar ah u rabaa qofkii si fiican ugu soo sharaxa aad baan ugu duceynina aadi aan shalay soo qaadanay markii aan hadda xustaan aan lahayn tafsiirkeedu xataa waa adag yahay aan lahayn aadi ahayd ma jacala allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin aadas yimna aada wax ma soo shaxween aadan hadaan akhriyay macnaheeda iyo sidoo kale aadan u jeedo ay ka hadlayso wixii uu sheegay maxay hasha noocaas ka tadawad hadii dhadig noqoto waan ilaahay loo qara waan ilaahay loo qala marka bal aydan oo fasiran oo tafatiran oo waxa ay odhan jireen muxuu ilaahay baa loo qala odhan jireen bal aydaasna si fiican qofkii u garanaya labada su'aalood markaas insha Allah qaybtan aad ka jawaabi doontaan intaan sidoo kale san isku ogeyn muuqaal walba qofku muuqaalka waxaan ka faa'iideysan karno taana waad soo qori doontaa qaybta kamid in shaa Allah qaybtan xalqadan nasabka rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku saabsaneyd iyo waxaad ka faa'iiday iyo waxaanu ka faa'iideysan karnaa maanta intaas aad insha Allah inaan wadaagi doontaa dhammaantiin baadi wasalaamayaa.